Welcome back to my YouTube channel oo aan mar walba aan idinku soo gudbiyo barnaamijyo kala duwan aad u xiiso badan balse intaynan u gelin barnaamijkeena maanta please subscribe saar hadii aad igu cusub tahay gambaleelkana taabo si ay markaasi ay ku soo gaadhaan barnaamijyada taxanaha ah ee aan ku soo gudbiyo bartana ku leeyahay YouTube-ka haddaba maanta waxaynu halkaa ka sii wadi doonaa barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee aan ku wareysanayay mujaahidiintii kala duwanayd oo ka mid ahaa dhaqdhaqaaqii SNM iyaga oo markaasi idinka sheekayn doona idinla wadaagi doonaa taariikh runtii aad u dheer lama ilaawaan ah oo aydinan hore u maqal haddaba dhegaha furta maantana waa mujaahid Ismaaciil Cismaan Xaaji Ibraahim waxa aan ka wareysan doonaa sababihii waayihii noloshiisa xilligii uu ahaa SNM. Waa tahay programkeenii ehel doorshow waxa aan ku soo dhaweynayaa mujaahid Ismaaciil Cismaan Xaaji Ibraahim. Aad baan ku soo dhaweynayaa mujaahid. Aad iyo aad umahadsantahay waana ku dhaweeyay barnaamijkaaga walaal. Runtii waxaad ka mid ahayd mujaahidiintii aadka ugu soo dagaalamay ka dambeeyey xorriyadan maanta aynu harsanayno marka mujaahid maxaa kugu dhaliyey in aad ka mid noqoto adigu SNM goormaad se ku biirtay mujaahid walaale waxaan ku biiray aminay 1988 baan ku biiray anigoo ciyaar iskuule oo burco jooga waxaa la dilay 24 nin ee airportka lagu toogtay markaa ragga la laayay xanuunkoodii iyo dhibkii waddanka lagu hayay kuwa la mid ahaa baan u adkaysan waayay ciyaar iskuul baan ahaa xilligaas aan tallaabay waqtigaas aanan galay ururkii SNM ma waxaad ka mid ahayd markaa ardaydii mudaaharaadka samayn jirtay waqtigaasi ee kasoo horjeestay taliskii markaa xukunka hayay ardaydii 28-kii uu fasow maaha kuwaana waan ku jiro debrac aanu ka mudaharaadanay laakiin anigu kuwii la qabtay maan ahayn xilliga adigu hawsha 48-kii ee dadka ragga la laayay ayuunbaa sababay inaan tallaabo oo aan u galo ururkii dhaqdhaqaaqii waddanigii SNM oo aan halgankii jiray ee hubaysnaa xilliga aan ka qayb qaato runtii waqtigaas wuxuu ahaa waqti aad iyo aad u xun marka aad u eegto waddankeenna oo dhibaatooyin aad u fara badan uu markaasi uu ku hayay oo dhinac walba leh hadday xadhig noqoto hadday cunaqabatay noqoto hadday dil noqoto dhinac walba uu ku hayay markaasi taliskii siyaad barre runtii arday aad u fara badan ay ka dhiidhiyeen ay u adkaysan waayeen arday keliyaba ma ahabadee dhammaan shacbiga reer Soomaaliland ay u adkaysan waayeen markaasi dhibaatadii lagu hayay waddanka marka adigu markii aad gudubtay ee aad u gudubtay dhinaca Ethiopia soo noqoshadii SNM adigu ma waxaad ka mid noqotay markaa ciidamadii ku dagaalamayay dhinaca lugta mise ciidamadii dhinaca technicalka ku dagaalamayay ayaad ka mid noqotay walaale waxaan ka mid noqday ciidamadii ku dagaalamayay infantry-ga lugtooda ku dagaalamayay markaa waxaanan ka mid ahaa kuwii soo galay 1988-kii 7-kii May burco subaxii burco la soo galay waxaad ka mid ahayd ciidamadii markaa burco soo galay waxaan ahaa ciidamadii kasoo dhaqaaqay subaxaa la soo galay galabtii ka horreysay Samatar Axmed habeenkii oo dhan soo guuraynayay subaxii soo galay burco ayaan ka mid ahaa walaale markaa waxaad ku dagaalamayseen miya qoryo waaweyn mise waxaad ku dagaalamayseen baabuur maxaa ku dagaalamayseen markaa subaxiiaa burco soo gasheen guutadaadii anagu waxaanu ku dagaalamaynay tekhniko iyo ciidan infantry oo isku jiray oo laysku qaybiyey baanu ahayn markaa tekhnikana waanu ku dagaalamaynay AKL baanu ku dagaalamaynay BKM baanu ku dagaalamaynay sibinaanu sidanay markaa raggu dee waa nin waliba qoriga sida ku dagaalamayay adigu qorigaad sidata noocee buu ahaa
RBJ7. هي محو مركز قرية سقبني محو هاك مش فوق دعاء مسويه هاك كإن معنيه ميل دو كدعاء محو قرية سقبني يسقو. ولا لقرية سوحوها أو دجال كيس وقرشيسنا إذا كيف تريجا بس تي لقطة أيا رجع كميدي وقادن شري مركا واحد كيد دفاعي واحد تيجني كلا صويرة أيا لقط دفاعي سد ببيا ذكره ببيا دي تليان جها يدور دي فقشتها تليان وسي إيه تيجني كذا كلا فضود بقرية ساري هي بدي ونولد عشرين وكوري عشرين هو نسكت دفاعي ننتي أود هذا in watahay hadii aan markaasi aan dib kuugu celiyo intaydinaan soo gelin burco markii aad ka imanaysay dhinaca Ethiopia waxa SNM la soo gudboonaaday isbeddel siyaasadeed oo ay keenan heshiiskii markaa dhexmaray Soomaaliya iyo Ethiopia iyadoo ay ka dhasheen in SNM iyada jabhadii kala markaasi ku sugnay Ethiopia ay soo gasho gudihii dalka sidee kuula muqatay markaasi ina u babac dhigtaan ciidankii Soomaaliyeed oo isagu markaas lagu tirin jirayba ciidamada ugu quwada weyn geeska Afrika walaal aaminay arrinku waa sidaad u sheegtay markii ay fuuniyey migisheeshiyeen ayay xaaladan emergency timid oo laga maarmi waayay in dalka gudaha loo galo ciidankuna ma aha ciidan loo qariyay cadawgan ka soo horjeeda ee waa rag oga oo de military baan la socday fuuniyey ka goostay أود عيدن كلية هاي الصومالية وامد أنو كده ركسنا بهاي. أنا كنا نلوما قرن مركز سمة تلحم عيد مدة لقوا ورنا هي إن كسبة وحلقوها. وحي نقولي إن قبل كي برعو مجاردي برعو حل كاسين إنه يسكون مدن إنه فقشته. سيدي دولة دي أفوين عيدن كده إنتي تها بابور تفولهم. مش للدورة ده قال كسرنا هي لقيني يوم هاي نرجعوا حارق لو ورما أيو. أوور كسح ده على الصين أيو. oo loo sheegay oo aan laga qarinin in gobolkii la isku shubaayo togdheer haye subaxii markaa adigu aad soo gashay in aad ka mid noqotay askartii markaasi soo gashay burco sidoo waa dareenkiinu markaa walaalay horta habeenkii oo dhan waan guureynay meesha leedahay ducato markaanu marinay ayaa gaari baabuurteena shicibka baadhanaya oo beebeya halkaan noo galay dabeedna in yaroo dagaalan weyneyn baa nagu qabsaday annaga waxba nagama ay dhimanin halkaa waanu ku fashilano waxaa lagu ogaaday ciidamadii deexadka joogay iyo kuwii ka dambeeyeyba markaasaynu ogaadeen dabeedna taalabuur madaaficdii taalay meesha le taalabuur baa madfacna lagu soo riday waanu iska soo soconnay markaanu balanbaal marinaan leerka soo shidanay intii balanbaal ka horreysay waxaanu maraynay baabuurtu bilaa leyr bay ku soconaysay war cibraan baanu aragnay kulayo dhinaca ayaga marayso oo faqashtii iyo xagga baridhii iyo taalabuur iyo malaal laysaga soo darado na dhinaca socota dabeedna deelna waanu isu barhaynay markaasi waxba maanaan qarsanay gaari waliba leyr ku shitay waxaanu soo marray balanbaal markaan leyr ka shidanay meesha leedo beel eeday waxaanu soo marray bale abukor waxaanu soo marray gumbur libaax waxaanu soo marnay naqdhabiijo waxaanu soo marray godorka meesha leedo markaanu godorka soo dhaafnay habeenkaana ilaah weyne adduunka iyo koonka way iska dhigay roob buu shubay dhulku abaar buu ahaa xareedda wadada warnayd markaa halkaa markii salaadii subaxaanu joognay aanu godorka in yar soo dhaafnay aanu tukanay salaadii subax markaa waxaanu ahayn raggan habeenkii seexan ee baabuurta dusheeda shallaad qaadaya oo ragga qaar gabayayaan oo aad iyo aad ugu faraxsan dhulkiinii baa ku dagaalamaysaan waanu ku niyad samayn ninka dhimanaya iyo ninka noolayana ilaah baa og laakiin deylan war laysuma haya nin waliba wuxuu ku go'aansanayay dii waa dhimanaysaaba marka waxaanu isku lahayn maa weerooyin waxaanu garanayaa nin ragga ka mid ahaa oo koofi loorin jiray ilaahu naxariisto raggii ku dhintay ahaa ayaa maanso noo tirinaya uu markaa abuule bilaabay maansada waar waxaa ka mid ahayd goboladeena waqooyi geeseedii u dhashay goor hore oo subaxa gulfweerar dagaal markii ay ku galeen gobolkeenna togdheer goortaana uu shicibkii garabkooda istaagay guule ayaa mahadaale markaa gabaygu wuxuu ku saabsan yahay berri oo kale caawana uu tirinayaa
مدفعي قلهاي كاريه قرحمة هي ديارتي قود كمرة يسيو إن مركي لو قرحيري إن قعمة ديارة عددية قود الكيكة بتفالسيو قمنيال آنتر سنين قم مركي لقسي سبحالة قرافتي قولي أيام هداله قلبتين عذال لي قوتوين كيلا سعودي كم مركي لغسي عيدن كي كوغدو دي فقستينا قراو دي اناري قولي اولين وان الله ووالالي وحوكي صواب بلابا يا إلا اياب مالنتي مركي باورتا قلبتين سبت الحمد لغا صوفولي إلا قوري هبوكي صور شاكين ايا مركا دقالك اللا بلابا وكاها اللي إلا قلبتي إلا يحتابين كي وان كالي لاود دي وقت الليل باكدن بيه يعني سيدي بيو دعضي ديار دوي نوتي ميوح روشيني سي كارياش وينو صبعين مدافعي دي وان لغو قراعي نمن كي وشيغي وي دنتين بالله يقدر كيسة نكي كبتا فارسل لونين شريدو آدي آد رب العي وعي القبين يع نكاسي أدوغو إن مركو ديماني يقوب شوق ما هيد كابتن فالسو مركي لغو ديلي برعادو قوب شوق ما هيد وحو دينتاي إسلا صبحي مركا صوغ شين برعو ميد كيسان ساي سيدول تاغي كابتن فالسو صبحي برعو دينتاي وحانو خو دينتاي يالكن إما كسويا اللي لادو بوندا دا هوستي دا انتو لامي جسوا مريا حبادي خود عضي او معاوز كنت دو مريه توري ايو بو اي لامي دوشيس انتو خود عو عمي بودو بوندا دا كو صور دعي لاختر كي يو سويا لو دحيسا اما كمالا والا قويو والا ديگبي بوندا لكا عجبتي الى اي قدر كيس رجي او تريو دن بادن تاي الى اي باتو سيي ان مالهي اين ادوغو ها مالهي ادوغو ان ad maxaad ka xasuusataa meelahi ugu qadhaadha ee adigu aad ka soo dagaalantay markii aad dagaalka ku jirtay walaalay waxa ay u noogu adkaaba subaxii waxaanu mari weynay halka cadeed ku dhintay aagiisa oo ah dhaqtarka weyn oo aanu xagga galbeed ka galay niman daraawuusha halka aad noo difaacay waa qaybta biliska halka iyo qaybta military mooyaan meel nalaga waabiyay oo nagu adkayd ba may jirin dhulna ma waanu qabsanay dhulka badankiisa en galabtiina ciidankiina soo weeraray goon cadba SNM tu isku rursatay markay ahayd ila koodiye barkii wuxuu dhintay iyo wuxuu noolaaba halkaasaa lagu kala ogaaday marka cadaalada uu shaadinayay baa soo weeratay oo mahabeenkii ku gabiyay marka halkaa dagaal qaraad baanu galabtaa ka galay oo waanu soo kicinay rag fara badan baa ka dhintay waxaan xasuustaa in bagaasayaashii ciidanka infantry-ga u sidaya infantry-ga ka digaya uu sii kaa ugu sidaa rasaasta intuu teenbooyinka hoos ugu dhigay ay raggii ka laalaasameen oo ku dhinteen gaadhiga bagaasaha hoostiisa dushiisa jambiyadiisa ay ka laalaasameen marka walaale dagaalkaasi horta dagaal sidiisba dee waa qaraar yahay laakiin labada meelooda noogu adkaa galabta iyo subaxa aanu qaybta bilayska weerarnay ayay atay labada meelooda noogu adkaa labada meelooda waanu ka guuleysanay guutadii markaa adigu aad ka tirsanayd yaa idin watay oo idin haystay maxamed yuusuf liibaan ayaa taliya guuto ka ahaado imikaba nool walaalo naafa oo ingiriiska ka yimaada somaliland inta badan imika nala jooga koobaad baana loodhan jiray koobaad waa ciidanka xagga bariga magiciisii ku haray ciidanka bariga ilaa afar ciidan baa marayay mid saddexaad buu ahaa habruudigana saddexaad baa loodhan jiray midna koowaad baa loodhan jiray oo ciidankaygaas waa midna labaad baa loodhan jiray midna waxaa loodhan jiray afraad oo ciidan dhibood oo markaa ugu dambeysay inoo yimid oo hayay weynada galabay ahaayeen marka ciidankayga koowaad baa loodhan jiray waa taliyuna maxamed yuusuf liibaan buu ahaa markii uu dagaalkii soo afjarmay runtii dhibaatooyin aad u waaweyn ayaa dee soconayay muddo laba sannadood ah dagaallo runtii aad u fara badan ayaa ka dhacay oo dee
lagu nafway haday shacab noqoto iyo haday SNM noqotaba marka adigu SNM ahaan dhiga faraha badan ee daatay in ma isleedahay macnihii SNM way ku saxsanayd in dagaalkaasi uu dhaco walaal markaan aqoontayda ka hadlo ama aan sidaan u arkay ka warbixiyo een xilliga dagaalka aynu ku jirnay SNM way ku saxsanayd dagaalka inay la gasho dawladdi afweyne oo aynu dhimashada fara badan iyo dhaawaca iyo khasaaraha naf iyo maalba aynu u bareernay mid sax ah aan u arkay way ku saxsanayd mujaahid Somaliland in nooce ah ayay doonaysay markaasi in SNM in lagu hoggaamiyo wadanka aminay walaalayn aminay walaalay de wax qof u jecelaysanaya ma jirine hoggaaminta SNM waxay lahayd ballan iyo heshiis ilaahay lala galay waxa dhammaan madaxda SNM iyo dastuurkeenu ahaa haddii ilaahay inoo hiiliyo oo de isaga awood lehe uu cadowga inaga xoogga badan waddankeena inooga saaro sharciga islaamka in lagu xukumayaa ballanku ahaa kaasaana raggii dhintayna uu ku dhintayda ogaa ragga maanta jooga ee baaqiina ballanku saas u ahaa laakiin sidii may dhicin ee waa la bedelay dee adiga ka warayaad buu ogtay walaale in haye ma isleedahay maanta Somaliland halkii aad doonayseen ayay gaadhay in marka laga reebo in aan lagu dhaqin in sharciga islaamka walaale ku talagalkii SNM waxaa ka fulay oo qura ee loo soo dhintay ee loo soo laxaad beelay ee aynu naf iyo maalba u hurnay waxa inooga fulayd oo keliya dee cadowgu inay ilaahay uu inaga kaxeeyey nabadgelyana waynu haysanaa maanta qof tiir lagu xidhayo kibir loogu xidhayaa ma jiro qof aan ka ahayn dee qof dilay oo ilaahay u banneeyey dee in isagana laga waajib qaato midka nabadgelyada mooyaane anigu ma qabo inaynu wixii ballankeenu ahaa waxaynu ka furinay aanu jirin maalintii lagaga dhawaaqay haddaan dib kuugu celiyo lagaga dhawaaqay burco gooni isutaagga Somaliland 18 May 1991 xaggeed ku sugnayd adigu markaa walaal waan taagnaa gobolkan joogay waxaanan ahaa weliba raggii gurigan martidoo iminka wuu dusay ee beriga aan dunsanayn ayaa lagu shiraayey oo beelihii dagaalamayay ee ka soo horjeeday xukuumaddii Siyaad Barre iyo kuwii la socdayba waqooyiga way isu dhimaadeen oo inta lays cafiyeba halkaa lagu shiray oo la yidhi wixii ina soo maray wax laysu raacayaa ma jiro cadaawad reebaya dabeedna shirka muddu soconayay anugu waxaan ahaa raggii askarta ahaa ee ilaalinaysay madaxdii halkaa joogtay shirkii waxaa ka soo baxay wax la wadaba in SNM ay Somaliland oo goosato ku dhawaaqdo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamuud Caalina Cabdiraxmaan Axmed Caalina uu madaxweynihii ahaado 2 sannadood marka heshiiska beelahaas waqooyiga ama Somaliland la baxay dhammaan way u dhammaay ama Somaliland loona jiray ama markii dambe shambada ku dhuftay jidiisaday Somaliland way u dhammaayeen shirkaa hadday yihiin kuwii SNM u soo dagaalamayay ee afweyne ka hor yimid iyo hadday yihiin kuwii afweyne la garabka ahaa labada dhinacba way u dhammaayeen shirkaa laga dhawaaqay Somaliland inay gaar u goodo taana waan ku faraxsanayn haddaan raggii soo halgannaynahay aad iyo aad baan ugu faraxsanayn waayo markiiba waxa muuqatay walaale xamar inaanay noqonaynin meel la isku halayn karo ama cadaawaddii inagu jirtay ina soo maray iyo dhibkii laynu soo mariyay ha noqoto ama tafaraaruqaya ishaynta iyo kala jeedka iyo laba ha noqotee kulli raggayagii soo halgamay go-aanka waan ku faraxsanay 100% baan ku faraxsanay waana soo dhoweynay waana ku dhaqan galnay waa shaqeyn runtii waxyaabihii ugu waaweynaa ee SNM ka dagaalamaysay waxaa ka mid ahaa qabyaalada maantana waxa ay maraysaa haddaynu eegno
halkii ugu sareysay oo de waxaaba la marayaaba oo la gaariba in warbaahinta lagaga faano oo lagaga hanjabo hadaanu nahay reer hebel sidee adigu markaa mujaahid ahaan sidee looga gudbi karaa mushkiladahaas oo aad moodo wixii aynu ka dagaalamaynay markii hore oo imika inagu soo farabadanaya sidee kula tahay markaa mushkiladahaas waaweyn ee ina soo food saaray inaan uga gudbi karno horta marka hore waa runta ay qabyaaladaasi sidii berigii hore way ka soo badatayba waayo siyaasigaana nuureeyey wuxuu ka dhigay inuu beelaha isu adeegsado oo isagu had iyo jeer uu ku dhex noolaado oo marba ujeeddadu doonayo iyo mowqifkiisu uu fulo xaqiiqatanna waa waxyaabaha dub inoo riday weeyaan waana waxaynu ka dagaalanay qabyaaladu waxyaabaha aynu ka dagaalanay ayay ka mid ahayd alla u naxariistay cawl xaaji nuur odii loodhan jiray oo odayaashii burco ka mid ahaad oo marna maayarka burco ahaa ayaa maalin noo sheekay wuxuu yidhi annagoo soddon iyo ninoo waftiyaanu u tagnay maxamed siyaad barre waxaanu ku nidhi gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed haddaad isku si aanad u wada dhisin oo uga wada shaqaynin oo aanad cadaalad u samaynin dowladdaada waanu ka hor iman doonaa haddii aanad saraakiisha ciidamada aanad si cadaalada u samin oo nin waliba wuxuu u shaqaystay darajahaan aanad siinine dhallinyarada aad taabaraysa reerkaaga ah ee aad darajada siinaysa aanad ka dayna dowladnimada waan ka hor iman doonaa hadallo fara badan oo caynkaasi ma soo koobi karo ka warramay dhammaan qabyaalad bay ku salaysnaayeen dhammaan qabyaalad ayay walaale ku salaysnaayeen qabyaaladdu horta waa tii siyaad barre dumisay waxaan uga jeedaa midkaasuna maxamed siyaad barre waxa dumiyey waa cadaaladii oo uu ka dhaqaaqay iyo qabyaaladu dhaqan geliyey innaga markaynu ay somaalilan ah waxa aynu kaga bixi karnaa su-aashaadi weydiisay ballankii aynu ilaahay la gallay oo aynu soo noolayno oo aynu kaga dhabayno maynu qabyaalad iyo dagaalo iyo isqabsi iyo xun iyo xasad iyo xumaan iyo buqdi oo dhan aynu kaga faydmi karnaa ilaahay naga faydayaa aynu kaga bixi karnaa kaga bogsan karnaa markaad u eegto mujaahid dadka qaar marka aad u eegto dadka qaar ayaad moodaaba inay iloobeenba marxaladihii xumaa ee ay soo mareen shacabka reer somalilan oo doonaya in dib loola midoobo soomaaliya adigu mujaahid ahaan sideed u aragtaa fariinse noocee ah ayaad markaasi u diri lahayd qolooyinkaas walaale anigu waxaan u arkaa qofka fikirkiisa ay ku jirtaa rag iyo dumar mid kastaba ha ahaadee inuu fikir qaldan yahay xamar dubha loogu noqdana kulley anigu boqolkiiba boqol baan ka soo horjeedaa waxaanan ku talin galaa dadweynaha reer somalilan gudaha iyo dabadda meelay joogaanba fariintaan u dirayaana waxay tahay waa inaynu wixii horumarinana inagoo midaysan aynu ku tallaabsanaa wixii waddankeenna duminayana aynu meel uga soo wada jeednaa afkaartaa wixii qabana ilaahay ka saaraan leeyahay in xamar dub loogu noqdo waxaanan u malaynayaa reer somalilan in ay taasi ku yartayba hadday jirtana marka walaaleen waxaa aada iyo aada u muhiima aada iyo aada walaal waxaa u muhiima inaynu dalkeenna usoo jeesano qabyaaladdu waa cudur xun aynu ka baxno adigu waxaad ka mid tahay runtii waxa weeyaan baaq aada u wanaagsan marka inta fikradaasi qabana aada u gudbinayso runtiina adigu mujaahid ahaan waxaad ka mid tahay mujaahidiintii usoo halgamay xorriyaddan maanta iyo nabaddan wanaagsan ee dee dumarkeenii raggeenii caruuraheenniba ay maanta ay hurdaan ay ku nasanayaan sidaad u aragtaa markaasi mujaahid idinka idinka mida oo ka mida mujaahidiintii usoo halgamay waddankan jamhuuriyaddan barakaysan sidaad u aragtaa markaa adigu xadhigga maanta lagu xidhay burco mujaahid doolaal isagoo oo dee ahaaba mujaahid usoo halgamay waddankiisa maanta miyaad aynu u quuraynaa miyaad se u quuri lahayd inuu maanta ku jiro jeel ka mid ah jeelashii uu markii hore uu ka dagaalamay dadkii ku jiray in laga soo saaro
walaal aad iyo aad baan xariga dadaal ugu xumahay. Waxaanan u arkaa anigu inuu mid xaq darro ah yahay oo uu dulmi ku xidhan yahay. Waana nin mudan, haddii aanu qof islaama dilin wuxuu mudan yahayba inaan laba xidhin. Anigu maanta haddii wax laga weydiinayo ninkaa xadhigga aan u quuri lahaa waxa weeyaan isagoo dee qof islaama nafta ka jaray, dee ha la xidho way raalli gelin lahayd. Laakiin wax kale ha lagu xidhaba nin ku qanacsan run ahaantii ma yihi jaamac doolaha la dee ninka xayawaanaan aqoon u lahayn baan qabaa. Waxaanan leeyahay oo halkan aan dowladda dhammaanba duuxubnaha madaxda dowladda wasiirada iyo madaxweynaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaanba waxaan halkan uga dirayaa baaq ah in ninkaa sida ugu dhaqsaha leh la sii daayo iyadoo loo ixtiraamayo waxqabadkiisii iyo howlkarnimadiisii iyo dagaaladiisii iyo halgankii dheeraa uu ka soo qayb qaatay iyo sumcaddiisa iyo sharaftiisa maanta Soomaaliland uu ku dhex leeyahay iyadoo loo qiimeynayo sida ugu dhaqsaha badan ha la sii daayaan maamulka Soomaalilandna ka usoo jeedinaya ka codsanaya. Runtii waa baaq aad u wanaagsan oo muhiim ah. Marka uu baaqaasi ka soo baxo mujaahid kamid a mujaahidiintii markaasi de uu doolaalba kamid ahaayee ee waddankan xorriyadiisa usoo halgamay, runtiina in aad bay u foolxun tahay inuu maanta jeelasha Soomaalilan mid kamid a uu caawa ku jira. Runtiina waxa weeyaan farisaad qof wal oo Soomaalilandarina uu ka xumaan karo markaasi in ay arrintaasi ay dhacday. Haddaba adiga waxaa igu maqaala ah in aad hadda kamid tahay dadka samataliska ah ee gobolka Togdheer. Goorma ayaad markaasi go-aansatay in aad arrimaha nabadaynta iyo xalinta bulshada dhexdeeda aad ka shaqayso? Walaalo, go-aankaa waxaan gaaray oo aan go-aansaday inaan arrimaha nabadgelyada ka shaqeeyo markii raggii soo wada halgamay layska hor keenay islaayeen. Raggii sooba halgamay mujaahidiinta markii layska hor keenay, markaasaan go-aansaday intii awooddayda inaan nabadgelyada qayb libaax ka qaato oo dadka isku soo dhaweeyo oo ka shaqeeyo. Imankana weli waan ka shaqeeyaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee axsaanu bayna naas, ninkii axsaanta bini aadan ka shaqeeyana ilaahay baaba dee xaggiisa khayr ka siinaya. Oo waa arrimaha waaweyn bay ka mid tahay, waayo dee markii aan arkay inuu dhammaaday halgankii aynu ku jirnay ee dadkii aqoon la-aane ay isu keentay iyo rag dan leh, waxaana runtii raggii qayb libaax ka qaatay sidii nabadgelyo gobolkeena looga shaqayn lahaa. Runtii waxa weeyaan wax aad u wanaagsan oo mudan in lagu daydo. Aad iyo aad baana kaaga mahad celinayaa runtii taariikhdan iyo barigaraamkan aad maanta isiisay. Isaga oo aan ku wareysan doono barigaraamkan, runtii mujaahido aad u fara badan oo SNM aan jeclaystay in aan wadaago marxaladihii ay soo martay Soomaaliland iyo waqtiyadii mujaahidadii soo dagaalamay waqtigii SNM. Haddaba su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayaa mujaahid waxa weeyaan, laba runtii madaxweyne oo labaduba ay yihiin mujaahidiin ka tirsanaa SNM ayaa iminka xukunka Soomaaliland isaga dambeeyey, wasiilaaye iyo dee biixi oo isagu iminka dee madaxweyne ka ah. Runtiina marka aad eegto waxaa wanaagsan runtii oo dad badan jecel yihiin in ay ogaadaan amaba aynu tusnaba labadaa madaxweyne ee iyagu ahaa mujaahidiintii SNM maxay markaasi u qabteen naafadii SNM? Agoontii ay ka tageen nimankii u shahiiday waddankooda maxaa iyaga loo qabtay? Kuwa xanuunsanaya ee dhinaca dhimirka iyo xabadaha ku jira bodigoodaba jirkoodaba ay dhibayaan still, maxay markaasi ay u qabteen labadaa madaxweyne? Maxaad se u gudbinaysaa shacabiga reer Soomaaliland ee dibad iyoba gudaba ku nool in ay markaasi ay eegaan mujaahidiintaasi markaa ku dhibaataysan dee waddankii markaasi ay usoo halgameen maxay kula tahay adiga? Walaale, waa runtaadoo waddanka Soomaaliland xukuumadda waxa u kala dambeeyey laba nin oo mujaahidiina, Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo iyo Muuse Bixi Cabdi. Labadaa madaxweyne su-aashaadi weydiisay ee raggii soo halgamay ee ama dhaawac ahaa ama agoomihii raggii ka dhintay agoontaba ka tegey ahaa, sidee wax loogu qabtay? Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo, ilaahay khayr badan ha siiye, weliba waxaan hubaa raggii naafooyey horta aad buu wax ula qabtay. Rag fara badan buu dabeedaha u diray,
oo kharash siiyay oo laga soo shaqeeyay oo laga soo guray faliido iyo sulubyo imika dhowr noob bilcad joogaan day ka xasuustaado biriga ninkaasi uu gacan weyn ka geystay waxqabadkooda laakiin muuse biix cabdi waxaan filayaa intii imika uu madaxweyne ahaa inaanu waxba ka qabanin dee waa howlaha u harsan ee la doonayo inuu wax ka qabto imika intii rabadaanta baa inanii yimid oo araggii mujaahiinta ah aanu dalka soo wada galay ee dheyrkii wuxuu yahay xaalay maan seexan maanta waan somana walaalaamina maanta waan somana ilaahay iyo adiga toona iyo aadama ay dhegaysan iyo toona been u sheegi maaye oo walaal maxamuudow maxaad u seexan weydaan ku yidhi maxaa ku helay wuxuu markay kaliishii noqotay baa aniyo faliidhadii hoobiyuhu igu soo kacan hoobiyaha agtiisa ku dhacay dabeedna faliidho fara badan baa jirkiisa galay wuxuu yidhi deedna wey deedna dhib iyo xanuun bay igu keenaan markay kaliishii tahdo inta badanba ma seexdo marka madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland muuse biix cabdi iyo dadweyneheenna dhammaanba wixii dee ragga naafada wax la qaban karaaya intii awooddooda waxaan ku gubaabinayaa dee inay iskarab taagaan oo qof waliba dowladduna waxay la qaban karto ay la qabarto dadweynuhuna intii itaalkooda intay istaakulaystaan oo isku xidhmaan raggaa waddanka dhibaatadu ka soo gaadhay ee imankana run ahaantii ku dayacan goboladeenna hargeysa iyo burcayo wixii awooddooda inay iskarab taagaan baan dadweynaha iyo dowladdaba ku gubaabinayaa mujaahiid ismaaciil cusmaan xaaji ibraahim aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa brogaraamkaasi aadka u quruxda badan xambaarsan taariikhda ee markaasi aad i siisay inagoo oo isku soo noqon doona oo aan jecelahay iyada oo aan dee taariikhdii snm aad halkan kusoo koobi karin in aan mar kale isku soo noqon doono oo aynu halkaa kasii wadi doono laakiin iminka aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa aamino dhufays walaali waad mahadsantahay boqolkiiba boqolan aad iyo aad baan u mahadsantahay waana ku salaamayaa insha allah isku soo noqod waxaanu xiisale haddii ilaahay ka dhigo ilaahayna gaarsiiye insha allah bidillahi kariim assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu aada baad u mahadsantahay waa tahay kaasi waxau ahaa mujaahiid ismaaciil cusmaan xaaji ibraahim oo aan maanta aan ku wareysanayay brogaraamkeenii taxanaha ahaa ee haldooshow oo markaasi aan hoortiina aan keenayay mujaahidiintii snm ee usoo dagaalamay xorriyadda nabadda quruxda badan ee maanta aynu harsanayno haddii aad jeceshahay brogaramadaas oo kale in aad daawato please subscribe kamid noqo faamiligayga gambaleelkana taabo.